assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka s b c oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana haddii alaydmo halkan idinka soo jeedinaya anigu ah maxamed faarax oomaade qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolan ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali khayre oo ganacsatada soomaaliyeed ugu baaqay inaanay kordhin maciishadda xilli uu caalamka ku sii faafayo xanuunka khatarta badan dhaliyey ee corona virus. madaxweyne ku-xigeenka puntland oo tababar u soo xidhay ciidan lagu tababarayay xerada xorgoble ee gobolka karkaar ee puntland. shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo lagu ansixiyey miisaaniyadda 2020-ka ee maamulkaasi. warbaahinta magaalada burco oo si wada jir ah uga codsaday madaxweyne muuse biixi cabdi inuu cafis u fidiyo weriye cabdimaalik muuse coldoon. qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa ganacsatada soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inaanay miciishadda kordhin xilli uu sii faafayo cudurka corona virus ee caalamka. wariyahayaga sayid cali taasiko ayaa faahfaahinta warkaasi muqdisho nooga soo diray. ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada caabuqa corona iyo cudurka ka dhashay ee loo yaqaano covid-19 isagoona ka tacsiyey dadkii soomaaliyeed ee u geeriyooday cudurkaasi oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya allaha u naxariistay nuur xasan xuseen nuur cadde. fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee covid-19 ma kala soocin dadyowgaas dalalkaas iyo qaaradahaas. waxau isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutuliyoomkooda. waxau isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. waxau isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20-jir ah. waxau isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhallinyaro ahaa. waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane nuur xasan xuseen nuur cadde oo cudurkan ugu geeriyooday dalka ingiriiska. waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka. dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu shacabka soomaaliyeed ku booriyey inay mar walba taxadar sameeyaan islamar ahaantaana ay feejignaan muujiyaan. waa inaan aqbalnaa inaan ku jirna xaalad aan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. sidaas daraaddeed waa inaan muujinaa feejignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo lagana guulaysan doono haddii ilaahay yidhaahdo. kasoko awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shaqhsiga, marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhegaystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. si looga hortago cudurkan kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo waatan ugu muhiimsane dareenkiinna oo buuxa. ugu dambeyn ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa waxa uu sheegay in ilaa amar dambe ay xirnaan doonaan dhammaan goobihii ay dowladda hore u sheegtay in la xiro. sidaan horey u sheegay waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaashaha iyo istaabashada. waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo lagu cibaadaysto guryaha,
qof walbana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo dawladda federaalku waxay ka shaqeyn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka waxa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo daaqbixiyaasha caalamka sida xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara saalitaajko SBC Muqdisho madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa tababar waxa uu soo xiray ciidamo lagu tababarayay xirada xurgoble ee gobolka Karkar ee Puntland wariyahayaga xayawaladan Cabdi Ibrahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo yeegaysa waa ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada difaaca Puntland kuwan oo maanta tababarkooda loo soo xiray waxa loo bixiyay galeer ciidamadan la tababaray ayaa la koobsanaya iyadoo Puntland ay u gudubtay hanaanka elektaroonika ee ciidamada lagu diiwaan galiyo sida uu tilmaamay wasiirka amniga Puntland Cabdisamin Maxamed Galan waxaan noo muuqda ciidan ujeedkii laga lahaa iyo targetkii la rabay in la gaaray ciidankuna ay ka faa'iideysteen macallimiintii iyo khubaradii la joogtay oo tababarka siinaysay iyo muddadii ay tababarka qaadanayeen inay si buuxda tababarka u qaateen baa ka muuqata aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in uu hirgalo tababarkan habkan casriga ah ee xeryaha tababarada waxaanuna rajaynaynaa hadduu ilaahay idmo ciidankan inuu tusaale u noqon doono ciidamada faraha badan ee qaybna hadda ay xeryaha ku xaraysan yihiin qaybna ay ku xaroon doonaan hadduu ilaahay idmo taliyaha ciidamada daraawishta Puntland General Yasin Cumar Dheere ayaa ka hadlay ujeedada tababarkan ay xukuumadu ka leedahay waxaana hadalka uga dambeyn doona duqa degmada Qardho Cabdi Sayid Cismaan Dheere iyo taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Dani General Khaliif Ciise Mudan barnaamijka halkan maanta ka muuqda oo tababarka la xiraayo waa barnaamij dawladda maanta ka talisa Puntland ay soo hordhigtay oo ah in ciidanka tababar la geliyo ciidanka in tababar la geliyo tababarkaasoo laga leeyahay dhowr ujeedo ujeedada koowaad in tayada iyo aqoonta xirfadeed ciidanka kor loo qaado qodobka labaad waxa weeye in laga gudbo ciidan beeleedyadii milishiyaaska ahaa ee dowladda ciidankeeda ku dhislaa loo gudbo ciidan isku dhaf ah oo ka kooban dhammaan dadweynaha ku nool Puntland oo maanta ciidanka halkan fadhiya horseed u yahay waxaan ka mahadcelinayaa oo kale ciidanka halka jooga runtii intii halka joogeen sharaftii iyo karaamadii ay ku noolaayeen ama ay ku dhex joogeen magaalada Qardho waa uga mahadcelinayaa insha Allah waxaan rajaynayaa ciidan kasta inuu mas'uul ku daydo ciidamada kasoo baxay xorgoble ama xerada xorgoble wanaaga iyo runtii waxa ay soo bandhigeen waxaan maanta ku faaneynaa Puntland hadaan nahay ciidamada la dhisaayo oo dib u habaynta lagu sameynayo oo fikradda madaxda dowladda Puntland ka timi annaguna aan ku shaqeynayno waxaan u baahanahay inaan dhisno askari aqoon leh tababar leh disibliin leh wadaniyad leh madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo Qardho u yimi inuu tababarkan u soo xiro ciidankan galeer ee Puntland ayaa la dadaarmay ciidamada waxaan ku farxay oo aad iyo aad aniga ii taabtay oo waa saad ogsoontihiin si gaara ii taabanaya mid Puntlandnimo iyo mid gaaraba tababarkii aan halkaa ku arkay ciidankaas maanta waxyaabaha ay soo bandhigeen aad iyo aad bay runtii ii taabanaysa ciidankani waa ciidankii ugu horeeyey oo parametrka lagu dhaqangeliyo waxa laale wuxuu waajibaad u leeyahayna haddii aad yari iyaga lagu bilaabayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa muddadii uu ku sugnaa Qardho waxa uu hoygiisa ku booqday boqor burhaan boqor muuse oo uu salaan ugu tagay xabiiladan cabdi warbaahinta SBC magaalada Qardho shirki golaha wasiirada ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa lagu ansixiyay miisaaniyadda 2020 ee maamulkaasi wariyahayaga Cabdiqani Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo yeegay
shirkii golaha wasiirada ee maamulka koonfur galbeed oo uu shirgudoominayay madaxweynaha maamulkaasi cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta maamulkaasi. shirka ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ansixinta miisaaniyadda 2020 ee maamulkaasi iyo sida oo kale qodobadii ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya ee ku aadanaa joojinta qaadka iyo xiradda dugsiyada waxbarashada iyo iskuullada. waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey hoggaanka cusub oo ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya. markii uu shirku soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed ugaas xasan cabdi maxamed. sidii caadadaba inoo ahayd waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo uu shirka dominayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen. waxyaabaha maanta shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid a guud ahaanba arrimaha amniga, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka, ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19, sidoo kalena joojinta guud ahaanba qaadka sida sharci darrada ku soo gala gobollada koonfur galbeed soomaaliya. wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Isaaq Cali Subag oo warbixin guud oo dhinaca amniga ka soo jeediyey golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya wuxuu sheegay in guud ahaanba geyiga koonfur galbeed soomaaliya xaalkiisu amnigu uu wanaagsan yahay. madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen wuxuu magacaabay guddi ilaa 8 wasaaradood ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ay hormuud ka tahay guddigaas oo kala shaqayn doona hay-adaha kala duwan ee ku howlan sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo hay-adaha dawliga ee dowladda federaalka soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkaba kala shaqayn lahaa sidii cudurkaas ka hortag wanaagsan loogu samayn lahaa, guud ahaana dadkana looga wacyigelin lahaa sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliyaba waxay u hambalyeeyeen bogaadinna hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya iyo guud ahaanba baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya maalintii shalay toole doortay guddoonkii ugu sarreeyey guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen waxay si guud tahniyad ugu dirayaan baarlamaanka koonfur galbeed gudashada iyo shaqada wanaagsan ee dowladnimada ku dheehan ee ay qabteen iyo sidii hufnaanta lahayd ee ay u soo doorteen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya. waxaan ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan baarlamaankii sharciyadda ilaaliya koonfur galbeed soomaaliya horumariya kala dambeynna u soo kordhin doona iyadoo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan dowladda iyo baarlamaankuna si wanaagsan ay wada shaqayn doonaan haddii alla idin. sidoo kale golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya waxay taasi tiiraanyala u diraayaan walaalihii soomaaliyeed ee reer koonfur galbeed gaar ahaanna dadka degan degmada Diinsoor oo aan ognahay in maalintii shalay toole shaqaaqo ku salaysan beelo ama reero ishaysta darteed ay dhibaatooyin badan deegaankaas uga dhaceen. dowladda koonfur galbeed soomaaliya waxay ka tacsiyeynaysaa dadkii halkaas naftooda ku waayey, kuwii shacabka ahaa iyo kuwii haweysnaayo oo iska soo horjeeday, tii dhimata allah unaxariisto, intii dhaawacana allaha bogsiiyo. hase yeeshee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxay amar buuxa ku siinaysaa hay-adaha ammaanka ee ku sugan degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda amisom ciidamada qaranka soomaaliyeed iyo kuwa koonfur galbeed soomaaliya oo deegaankaas ku sugan intuba inay tallaabo wax ku oola qaadaan gacan ballaaranna ay ka geystaan sidii dembiilayaashii sababta u ah inay dadkaasu magaaladaas ku dhex dagaalaan sababta u ahaa. annagoo og degmada Diinsoor in culaysyo dhinaca isu socodka uu ku jiro, dadka ugu talagalay inay dadkaas barakiciyaan dhibaatooyina ku abuuraanna gacan bira lagu soo qabto. agab loogu talagalay faafidda cudurka coronavirus ayaa la gaarsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. wariyahayga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray. wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug oo kaashanaysa maamulka gobolka Mudug ayaa maanta gaarsiisay xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo agab faya dhowr oo loogu talagalay nadaafadda maxaabiista iyo weliba dadka booqanaya xabsigaasi si looga taxadaro faafidda cudurka coronaviruska. munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha xabsiga weyn, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug
waasi oo ka hadlay hanaanka hay'adaha caafimaadku ay ku talinayaan ee ka hortaga caabuqa COVID-19 iyo sida agabkani wax uga tari karo hadii si joogto ah loo isticmaalo. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Madow Maxamed Xasan Waloore. Waxaan maanta keenay halkan agabkan aan u jeedaan oo runtii dhowrka item isugu jira oo lagaga hortagayo nadaafad darrada oo ay ka mid tahay waxaan raahdaaye oomadii oo nadaafadda ka hortagayso ay gacmaha ku mayranayaan alcoholkii oo iyadana jeermiskii dilaysa weelashii garaafayaashii kuwii ay ku farxalan lahaayeen ama dhar ku dhaqan lahaayeen iyo garaafayaashii kaleoo ay ku kaydsan lahaayeen biyaha tirtirayaashii iskoobayaashii waxyaalahaasoo ay runtii uga hortegayaan nadaafad darrada. Waan dareemaynaa inta aan keenay maanta inaysan ku filin xabsiga iyadoo dadka ku jira ay ka guda ballaaran yihiin. Waxaan keenay dadkan aan maanta soo booqanay xabsiga ku jira runtii waa dad aad u jilicsan oo la rabo iyaga laftirkoodu in si gooni ah looga warqabo loo wacyigeliyo caafimaad ahaan in maaragtay 30 daqiiqaba inta la farxasho ay nadaafadooda ilaaliyaan isu dhowaanshahana iska ilaaliyaan iyo buuqa tirada badan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu sabtidana inaan ku soo noqon doono annagoo hogaaminayna tiimka caafimaadka. Maantana noogu dambeyn mayso imaatinkeena inta aan keenayna kuma filna. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyaddu wuu ballan qaaday 15 bari oo maaragtay emergency-ga lagu jiro caawinta dadkan intaan maanta hordhaca u keenay wuxuu ku kaabi karaa inuu ku kaabo ganacsatada iyo dadka kale oo dadkan maxay raahdaa u damqanaya inay kala qayb qaataan. Waan rajaynayaa. Dhinaca kale, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Madow Ismaaciil Cabdinuur Geese ayaa dhankiisa ka warbixiyey agabka ay maanta soo gaarsiiyeen xabsiga weyn ee magaalada Galkacyo. Waxaan u nimid halkan waxay ahayd dareen ah xanuunkan coronavirus ama COVID-19 loo bixiyey runtii adduunyadu maanta ay la daalaa dhacayso ay khatartiisa cid waliba ay aragtay annagoo weelaynayna kana turjumayna talooyinkii iyo qayladhaanadii tirada badnaa ee ka soo baxayay guddiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ee guddiga la dagaalanka iyo ka wacyigelinta bulshada xanuunkan aafada ah inaan halkan nimaano ka wacyigelinna maxaabiista iyo ciidamada jooga intaba iyo inaan agab la xiriira nadaafadda iyo ka hortagga cudurkaas oo ay ka mid yihiin agabkii nadaafadda ay qolalka maxaabiistu ku xiran yihiin iskaga nadiifin lahaayeen kuwa ay naftooda u isticmaali lahaayeen sida saabuunihii iyo alcoholkii iyo wixii la halmaalay weelal ay biyaha nadiifta ay ku shubtaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu lahaa idmo in arrintaas ay wax ka bedesho, waana dhab in ay u baahan yihiin in la joogteeyo si gaara xaaladooda caafimaad loola socdo maadaama laga yaabo dad kaleeto oo dembiilayaal ah inay ku soo biiraan marba marka dambaysa. Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Galkacyo Aadan Nuurqaal. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinka mahadcelinaynaa isxilqaanka iyo dadaalka aad samayseen oo waxaan oo qalaba oo ay ka liftay xanuunada in looga hortago aad maanta soo xilqaanteen iyadoo aan cididi ka horreysaa jirin waxayba noqon kadhaa meeshii ugu fiicnayd wax ka yimid bay noqon kadhaa. Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta S B C, Galkacyo. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa sheegtay in 530 goobood la ogaaday in ay bilaa iskuulo yihiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Axmed Diiriye Toorno oo ka hadlayay waxqabadka wasaaradda iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ay doonayaan dhowaan inay qabtaan ayaa sheegay in qiimeyn ay dhowaan sameeyeen lagu ogaaday in 530 goobood oo ka tirsan Soomaaliland ay yihiin bilaa dugsiyo ama bilaa iskuullo, islamarkaasina ay wasaaradda u qorshaysan tahay in goobahaasi dhowaan laga dhiso iskuullo si caruurtu ay wax u bartaan. Wasiirka oo ka hadlayay qorshaha waxqabadka ee wasaaradda sidoo kalena farta ku fiiqay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: waa su'aal wanaagsan. Heerka waxbarashada Soomaaliland meel fiican bay maraysaa. 16-ka wasiirka ku sheegay ama iyo dee shaqaalihii wasiiradu sheegay shaqaalaha iyo madaxda kale hawsha qabta waxay ka soo qaadeen waxbarashada Soomaaliland heer geed hoostii la fadhiisto oo daasada caananiduna ay kuraasi tahay oo laga yaabo qoladii wax ku soo bartay
in bikaro way naga gaadhay maanta in aynu xitaa markii xanuunkan awgi iskuuladii aynu xirnay in wax barashada socoto way naga hisanayna inaynu raahno internetka aynu wax ku barna carruurta telefishinka aynu wax barashada u marino warbaahinta aynu u marino waxa kale oo wasaaradu ka qayb qaadataa ma aha taas oo qure waa wasaaradda ugu ballaaran wasaaradaheena waa wasaaradda qure tuulo kasta iyo ceel kasta iyo geed kasta taagan ee wax u dhigaysa ee carruurta wax u dhigaysa dadka carruurteennana waxa ugu badan dadkeennana waxa ugu badan carruurta marka cidda carruurtii qaabilaysa 500 oo kun oo carruura oo ardayo ilaa KG ama ilaa xanaanada carruurta iyo ilaa iyo jaamacad inta u dhaxaysa dee wasaaraddana ka mas-uula horumarku intaa uu socdaa marka marba heer baa lagu darayaa sanadkan waxyaabaha noo qorshaysan ama laba sano ee soo socota waxaa ka mid ah maalintii dhowita waa nagii sheegay inay lahayn 530 meelood oo aan iskuulo lahayn baa Soomaaliland lasoo liiskareeyey oo wasaaradda waxbarashadu ay liiskooda haysaa in iskuulo laga dhiso ugu yaraan hoose dhexe laga dhiso waxa ku xiga oo kale carruurta reer miyiga la gaadhi kari waayey ee amba filiqsanayn meel ku urursanayn aanay duruufta saamaxayn in iskuul loo dhiso in tabletis ama bahalahan telefoonada laaleeg inta aynu waxbarashada ugu dubno aynu halkeeda ugu geyno waxaa ka mid oo kale hablaha iyo inamada waxbarasho badan hablaha waxaa loo reebaa mas-uuliyadda guriga inay ka qayb qaataan hablaha laftigooda iyo guriga jooga mas-uuliyadda ka qayb qaadanaya tabletka laftigooda in wax lagu bari karo ayaynu isku daynaa laakiin shuruuc bay leedahay yaala dee shuruucda in la waafajiyay u baahan tahay oo suuragal miyay tahay qof aan tablet uu sitay oo aan weli class fadhiisanin inuu grade 8 imtixaanka inta u fadhiisto haddana form 4 u fadhiisto dee shuruucda taalla imika iyo nidaamka yaala waa in la waafajiyo waxa kale oo aad og tahay wasaaraddu ama wasiirku inuu ka mid yahay waxbarashadu ka mid tahay guddiga caafimaadka caafimaadka degdega xaaladan imika aynu ku jirna loo xil saaray sekretariyad buu samaystay ayuu xafiisku sameeyey lix xafiis ka kooban lixdaa xafiis midkood waxaa la yidhaahdaa dabagalka iyo qiimeynta iyo wax kabarashada wixii dhacay xaaladan imika dunyada ay ku jirto waxaana xafiiska hogaaminaya loo xil saaray wasaaradda waxbarashada wasaaraddu waxay leedahay markaa qayb u qaabilsan tahay dhowrka iyo xafiis u qaabilsan isduwidda iyo xafiis kale u qaabilsan maamul daadejinta waxbarashada saddexdaa xafiis baa ka wada shaqaynaya waxaan dabagal iyo qiimeyn ku samayn doonaa go'aamadii oo naloo xil saaray wasaaradahan loo xil saaray xafiiskaa loo xil saaray go'aamadii ay guddigani gaadheen saxafiyiinta ka howlgalaha magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa si wada jir ah waxay uga codsadeen madaxweyne muuse biixi cabdi inuu xorriyadiisa u celiyo wariye cabdimaalik muuse coldoon wariyahayaga shaybe cumar cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi burcan nooga soo diray shalay ayay ahayd markii madaxweynuhu cafiyey ku dhawaad 600 oo maxbuus gudaha Soomaaliland iyadoo uuna ku jirin cafinta cabdimaalik sheekh muuse coldoon lamana garanayo sababta ilaa hadda looga reebay qaar ka mid ah saxafiyiinta gobolka togdheer ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baaqaas oo daaranaa cafinta samafale saxufi cabdimaalik sheekh muuse coldoon saxufiyiintan ayaa waxay hadalladooda raaciyeen in dhowr jeer madaxweyne muuse biixi ay ka codsadeen cafinta saxafigaas balse ilaa hadda aanay jirin cid dheg jalaq u siisay baaqyada kala duwanaa waana kuwan iyo ka hadlaya arrimahaasi waan gaariyo allah naxariistee wax laga hayaa gafkana bashar baad u tahay qalad dhacayna ka garowdana gobi caadadeed tahay mudane madaxweyne siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo danyar qof kasta wuxuu kala hadlay arrinta cabdimaalik muuse coldoon waxaanu leenahay oo aan ugu baaqaynaa warbaahinta kala duwan ee gudahaanba soomaalida iyo caalamkaba in arrintan cabdimaalik laga wada tashado cabdimaalik muuse coldoon wuxuu ahaa saxufi samafalaha wuxuu ahaa macalin waxaa u baahan bulsho fara badan oo kala jahda kuwaasoo leh arday dad baahan waxaa u baahan warbaahinta oo uu garabkoodii ka maqan yahay 20 jeer ka badan inta ama saxufiyiin hadashay ama bulsho kale hadashay malaa waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inaanu waxba facebookna akhriyin warbaahintana dhegaysan
waxaanu filayney sanadkii cusbaa in cafiska lagu daro markii sanadkii cusbaa la dhaafay haddana waxaanu filayney in maanta oo xanuun khatari jiro oo qof dil geystay mooyaane iyo qof haysta mooyaane aan cid kale jeelka lagu sii hayn karin inuu dabada u soo baxo 557 maxbuus buu maanta cafis u fidiyey madaxweynuhu waa ina mari weyday cabdimaalik baa hog ku sii jiro oo sii haysta waxaan filayaa anigu sidani ka weyney ma dhul baa lagu haystaa cabdimaalik ma dhul baa lagu haystaa macid dhul uu ka qaaday baa haysataa ma dad gaara baa daba socda miyaanu warqad yaroo madaxweynuhu qoro oo cafisa miyaanu ku soo bixi karin macid buu dilay waxaan u aragnaa in ninkaa la taargidgareeyey waxaan u aragnaa inay tusaale warbaahinta loo diraya tahay waxaan u aragnaa inay si gaaro loo taargidgareynayo haddaanay taasi jirin oo cid gaari maanta jeelka kula hadhay tallaabaha ka qaada ciddaa haddii kale waxaanu baaq ku diraynaa in ninkaa xorriyaddiisii loo soo celiyo taasaanu maanta annagu baryimayna maanta muuse biixi cabdi maanta dib u baryimayno ummaddaa bariday salaadiintaa bariday culimmadaa bariday wixii uu naga aqbali waayey waxaanu leenahay hayso ha ku dhintee cabdimaalik sanadkii cusbaa uu ka hadh oo waa laga reeba maanta waxaanu filaynay cafiska maxaabiista 500 kor dhaafay 600 ku dhow inuu soo raaciyo madaxweynuhu maantana waxaa la leeyahay waa laga reeba arrintani sartu xagee ka qudhusan tahay maxaa khaldan meesha maxaa ku jira madaxweynu waanu kuu baaqnay oo waanu kula hadallay oo waanu ku barinay madaxweyne ninkaa intaaba soo daabaanu kulahay waxa weeyaan ilaaha koonkan leh koonkan ilaaha leh ee ummaddan abuuray waddankan koonkan iska leh ayaa dembiga dhaafa oo wax cafiya waxaanu kugu baaqanaa madaxweyne xanuunaa dilaacay waad og tahay xanuunkaa halistaaba dilaacay maxaabiistaa waxaad u sii daysay waa waxaasuna wax kale maaho xanuunkaasaadda ka cararis inaad kala cararto ninkaa samafala ee suxufiga ah ee muddada jeelka ku jiray ee sanadka iminka ka soo laacay inaad kala carartaaba ahayd annagu si kale ayaanu xadhiga cabdimaalik maanta u arkaynaa ugu dambayn cafiska uu dambeeyey ee 547 qof ay ku jireen waa laga reebay garan mayna sababta laga reebay cid walbaba cafiskaas waa ku jirtay cid kastoo qaranka dhibana ka ahay ama jabhada ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan ama tuug ha noqdaan waa la wada cafiyey cabdimaalik nasriga ilaahay baa u maqan annaguna tallaabada noogu habboon ayaanu qaadi doonaa dadkii jilicsanaa ee cabdimaalik muuse coldon wuu ahaa aabaha iyo hooyada iyo gargaarka ayaa 90 jeer baa ku dilay oo kaa codsaday madaxweyne inaad sii deyso maantana madaxweyne laba cafisbaad maraysa inaad ka reebto madaxweyne waxaan u aragnaa baaqyada dadkii ku doortay ay ku jiraan oo u badan yihiin oo dadka reer Soomaaliland dhan ay ku doorteen ay dadkaas u dhan ay ahaayeen oo waxyi kala duwanaa bulshada muhiimka u ahaa inaad aqbal weydo maanta waxaan u aragnaa inay arrinkaasi arrin adag tahay xukunkii la xukumay iyo muddada intaa leega uu xidhan yahay qaar ba dad baa la xidhnaa maxaabiisa oo xukunka lagu xukumay in leeg lagu xukumay sidaa darteed waa la cafiyey dee anagu ma garanayno miisaanka intaa leega uu leeyahay kiiska cabdimaalik kuwii kan kiis ahaan ka cuslaa waxa lagu eedaynayo waa la siidayo suuqay joogaana waa xor cabdimaaligna wuu xidhay sanadkii hore ayaanu filaynay in dadkii aad cafiday cabdimaalik lagu daro haddana maanta oo dad ka badan 500 qof aad cafiday waa laga reebay waa ayaan daro soomaaliland usoo hoyatay madaxweynihii shacabkani doortay baa tahay marka waxaa loo baahan yahay inaad dadkaaga u dhagan nuglaato cabdimaalik muuse coldon isku soo wada duubo ilaa iyo hadda macda sababta rasmiga ah ee looga reebay saxaafi cabdimaalik sheekh muuse coldon cafinta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland u cafiyey qaar ka mid a maxaabiista dalka shayde cumar cismaan warbaahinta s b c magaalada burco iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan ay ka curteen roobabka guga iyo waxa uu saameyn baanu ku reebay dadka barakacyaasha ee ku sugan xerooyinka ku yaala duuleedka magaalada beledweyne maanta maraan booqday kaamka galkacyo ee ku yaala xaafadda holwadaag ayaan waxaan la kulmay qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee kaamka galkacyo waxayna ii sheegeen in xaalad aada u daran ay soo wajahday maadaama ay degan yihiin guryo ka sameysan baco iyo marooyin taasi oo ay ii sheegeen in xilliga roobka ay xaalad adag ay soo wajahayso gudoomiyaha gaalkacyo barakaca gaalkacyaan ahay anigoo yareeya naasir salaade maxaan u baahanna samafalka naaga baahannahay maanta annaga hooy ma haysano hudoon ma haysano meel aan maanta ku tirsannahay afarta xaafad meel aan haysano midna ma laha maxaa wa aanka samafalka maxaan ka codsanaynaa annaga horta wax kasta maxaa oogu daran bacdan raas hoyba hoodla-aanka wax kastaba naaga daran booska hadda aan ku jiro waa ijaar waa walaal baa iska leh mahadl alla wiil ninka inasii baan ku mahadinaa meel aan qabsana waa wayna rrc aana soo rartay magaalada beledweyne inagu daadisay meel aan haysana ma lah meel aan ka tirsannahay ma lah maxaan samafalka aan ka tirsanaynaa iyo dhul noo gadaan oy hooy na siiyaan walaalow meeshan lagama bixiyona lagumana siiyo sidii naloo keenayna lagu soo daadiya waa fadhinaa wax biyo noo keena iyo wax raashi noo keena iyo wax guryo noo keena midnaba maanaan arag wax lacag noo keena maanaan arag ardaydayadii waa kuwaas waa fafadhiyaan meesha aan deganahay waad u jeediin kaamka waa u jeediin bac ma haysano waxba ma haysano hooyo ma haysano ilmihii iskool la-aan bay naga yihiin dugsi la-aan bay naga yihiin waan iska rafaadsanna sida hooyiga oo kale
هذا أولاي كود دينه واحد برشة دكس عافي ما ضمها يسنو هو يجري أنكو هو ينه ما هيسنو دنك كلا قدومي كعيان كدن كرمها برشدة قبل كهيران أو سيد ولس عدا حالة ضد كبرك عياش يكون سكان دولات كمجلة البلد وين يوحوش جاي إن ضد كبرك عياش أي سو جهذي حالة هذا عذق ما دامه رابك جوجا يكون عرته مجلة البلد وين أي سامن يكون يشن ضد كوك سكان حروين كبرك عياش هيا لا كوك قبل كهيران تارام قال ما ده حسب الدين وحنا كرجينا إن شاء الله ما دام حين الرابط وجره روب كيدوان داعين بدن عصامين بدن إيكو يشين بركة عياشة مال إيكا قالان هو يسلهين إيكا قالان موحبا عينا ورسلين مركو حان رجين يا لها الشيخ القامي إنه كانم كا ورسان بركة عياشة ورسان بعاها إي ونقامي إن تاسوك لأي تقام هيدا أفروك لأي هي تكتو هيا دهان كرو يعني مدارتي صفا رونتي أيضا مسخولها يانتان كوادا إنه إيغان أي فيرسو badana ay baahiyaal badan ay hadda ay jiraan oo roob ay deeyeen oo roob ka sameen badan ay ku yeesheen gaar ahaan kaamka gaalkacyo oo dad dan yar ay degan yihiin oo markii horena RC si sheegan ama DRC inay taamaneen kor laga keenay si sheegan oo kor aan laga keenay dhahayn halkaan la soo noo soo dijiiray ay yiraadeen ila haddana aanan waxyaabo loo baahnaayo ama bilaad u banaa isir heelin waxaan markaa ku boorinaya dadu ilaahay yiraado hay'adaha samafalka ku sugan magaalada Baladweyne inay si degdeg ah ay markaa u gaaraan cabashada dadka barakacyaasha ee ku sugan kaamka Galkacyo ku yaala xaafada Howlwadaag ee magaalada Baladweyne ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Baladweyne muddooyinka ugu dambeeyay ay bixinayeen deeqo lacagaha lagu talagalay dadka barakacyaasha balse wali waxa cabashay ka imaanaysa dadka barakacyaasha ee ku sugan xirooyinka ku yaala gudaha magaalada Baladweyne Cabdinuur Cusmaan Aadan Arays إذا عادي تيفيق عالمي جس بي سي مقال هذا بلد وين هكذا وضيال قضب كاسي وحا وقوني يقبه قبه وها واركي عالم كاه يتربش جس بي سي ودي كاي ماري يحرون تيسه وكله يهي مقال هذا هرقيسة خيار تيدان وچعلا هاي ودبعا عدي واركان دافي هاي دي بقضا وانكرتاه برطان وكله ناهي فيسبوك ايو يوتيوب واه اس بي سي سومالي تيفي واركو حاي دي اخري يانيقو محمد فارح عماد انيقا يدامان هلو دينا دا اس بي سي با وحانو إذا كنا فينا سداسيو نبد قليو